warkii dalka isku dhacyada xukuumadda Djibouti xukuumadda Djibouti ayaa waxa lagu yaqaan isku dhacyada wasiiradeeda sanad walba waxa ka soo ifa ducaha xukuumadda madaxweyne Geelle waran lagu kalsoon yahay oo sheegaya wasiiro amba wasiir iyo masuul kala oo isku dhacay isku dhacyada inta badan lama xiriiraan adeega umada ee arrimo gaar ah ayaa sababa isku dhici u dambeeyay ayaa dhawaan wuxuu dhaxmaray wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo wasiirka caafimaadka waxay dad xogagaali sheegeen inay labada wasiir gacmaha iskula tageen feerno isku daran duuriyeen wasiirka koowaad oo la joogay waqtiga ayaa la soo sheegay inuu ku daalay kala qabsigoogii ayagoo laxwanaya ayay kala tageen labada wasiir arinta foolxun ayaa la soo sheegay inay la xiriirto mowduuc lacageed madaxweyne Geelle wax qaraar ah kama qaadan isku dhaca layaabka